مدحوينها الصومالي لان موسى بيحي عبدي ايا تبابرغو صوحري كليادة تبابركة عبد الله يا اسكاري الدرر وينا عيدا ما انتردو دل الشيقين كواسي او كميد نقون دونا عيدا مدى قران كاسيدا وشيقاي تليها عيدا مدى قران كا سرية قاس نوح اسماعيل تاني يا وسير كوسارة دقا شانديقا يا الصومالي لان واحد كو صوبيرتين عيدا كتران كا او كو سنتان اخلاق اذو كنو واحد اله وقبرين ايدا كهبابين oo noqotaan kuwa akhlaaq leh maanta xaalad ba taagan inagu la dagaalamayno dadka reer Soomaaliland ee xayndaabka Soomaaliland kamida kuwa sal rabay inay difaacaan waxaan haybta u wadaay waa kala qaybinta Soomaaliland idinkuna waxaad tiin ku ka hortagay ee la dagaalamayay ba tiin ciidanka ku soo biirtay waa ciidankaas taliyaha ciidamada qaranka ayaa sheegay inay ciidamadani kamid yihiin ciidamo kala duwan oo tababar uga socdo afar xiro waxaan u taliyuhu sheegay in ciidamadan loogu tala galay inay ka hawl galaan gobolada Sool iyo Sanaag ciidanka halkan jooga waa in yar oo kamid ah ciidankii faraha badnaa ee kulliyadaha Sheikh Badar Wanaag Darar Weyne iyo Gorayo Cawlba ku jiray qayb yar oo kamid ah weey ciidankaas oo tir ahaan dhowr kun ahaa waxaanay noogu taagalay nabad aan hawlaha bariga ama sanaha haato ama sooha haate ciidamadii dhulka ka hawlgali lahaa qayb yaroo kamid ah weey iminkana waxay diyaar u yihiin inay bari u kacaan xagga Sool intani Sool bay tagaysaa Nuux Ismaaciil Taani waxa uu sheegay dagaalkii inta muddada ka socday gobolka Sool inay Soomaaliland xarraga dagaalamaysay balse imaka ay u dagaalami doonaan ciidamada Soomaaliland si ka duwan sidii hore sugo oo taliyuhu madaxweynaha markhaati gashaday isla markaasina sheegay inuu madaxweynuhu hore ciidamada u amray inay ka soo baxaan lascanood dadka waan u turaanay magaaladana waan u turaanay waanu xarraga dagaalamaynay oo qofkii la qabta ciidana waxa ma yeelay dhaawacii cid waa la xanaaneynayay dadku waa dadka iyagii mudan madaxweyne arrimihii way joogsan waayeen wakaa budlaanna ay leedahay annaga dagaalamana haddaan markii hore xarraga dagaalamayne maanta xarraga dagaalamayne waa la isxiniya taabanaya oo runta la isku sheegaya nin walba waxay dhiisiisu u goysa ayuu leeyahay waana la arki doonaa natiijada ka soo baxda annagoo weerar nagu soo qaada mooyaan weerarno aan kumanaan qaadin magaaladana waa tii aad amarkaaga hayd ha laga baxo waan ka baxnay haddana dagaalkii muu joogsan waayey madaxweynaha ayaa halkaasi ciidamada kala dardaarmay waxaan u yidhi ciidamadiina maanta tabar ku soo xirmay waxa aad ku abtirsanaysaa ciidanka qaranka oo ilaa intii dalkan Soomaaliland jiray difaaciisa iyo gobolnimadiisa iyo sharaftiisa u soo dhimanayay oo ilaalinayay waxaad ka mid noqonaysaan dadka ilaahay saaray mas-uuliyadda ummadda ee u taagan iyagu inaanay dan qof iyo tu qoyska hadal ee danta ummadda oo dhan ay ka hadlaan oo ilaaliyaan ciidamada qaranka qofka ku soo biiraa wuxuu u horeeyaa naftiisa iyo maalkiisa wixii dalkaa dhibaayabay wax kale ilaahay u geysan intii uu socday dagaalka laascaanood Soomaaliland erey bixinta ay dagaalka u isticmaalaysay ayaa ahayd inay gobolka Sool kula dagaalamayso Huwan madaxweyne Biixi ayaa maanta tafsiir ka bixiyey erey bixinta ah inay xukuumadda Soomaaliland gobolka Sool gaar ahaan laascaanood kula dagaalamayso Huwan ciidanka Soomaaliland meel uu joogaba waxyeelayn maayo qof Soomaaliland waanu ka xuyay khasaaraha gudaheena ee ay wadaan dad ku soo guuray Soomaaliland ascaanood oo aan u turay uu kow ka yahay Puntland oo ilaaba tahay qaybaha shabaaba ee iminka ku sii fidaya inay ku ballaadhaan ee ay ka mid tahay dad reer Sool ah oo ay talo ka qaldan tahay oo dadtooda aan arkin ninka la xabuurmursaday saasla ascaanood ninka dadku ha qaxaan leh ninka dadkoodii qaxinaya ninka loo soo diri maayo hay'adaha ay baartay caawinaya ninka nabadda diidaya reer Soole anigu caqliga asu maleen maayo mid soo dhisay uu yahay ee waa mid duminaya Huwanta lagu sheegayaa waa qayb shabaab ah iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub aad u cusub keentay
أوره سقبيرة أما هيبة أيام أصلاً أدم ده هو سومالي أنا هاي سومالي أنا هاي أما هيبة واو أسبوع كيسو في عايز أحيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عزكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية طبعاً بات كوش بنكرتها لبات طبعاً بات كوش بنكرتها